markii uu xarunta dayax filimis igu yimi, markiiba waxa uu ii gudagalay qiso jacayl oo dhex martay isaga iyo gabar Soomaaliyeed. Waxaana ku bilaabantay waa inaan baa xaafadaa soo degtay. Markaa waxaa dhacday inantii baan ka helay. Markaa dhowr bilood baan markaa wax ka sare keeganaya, dusha keeganaya inantii. Markaa waxaa dhacday inaan asxaab nahay baan u sheegay. Inankii ma u sheegay. Isla wiik kadibba war farxad uu sheegay, inantii buu sheegay. Anti way aqbashay maasha Allah. Markaa habeen ka buu na kulsiiyey bartaas ka bilaabmay. Caqabada koowaad ee durba xiriirkooda soo foosaartay ayaa ah inaanu haynba meel uu kala hadlo. WhatsApp iyo Facebook iska daaya, telefoon uu ka wacaa ma jiro. Xalkan deeqsinimada iyo garashada leh ayuuna sameeyey. Ma sidan telefoon Facebook ma lahayn, yani meel lagala soo xiro sax ma lahayn. Markaa lambaraan dee xaafadana maan hayn dee aan kala soo xiriirade. Markaa waxaa dhacday inantii baan kaadh baan siiyey santeela aan usoo furay. Markaa waxa la joogtay ayadeed iyo habareedba la joogtay oo markaa telefoonka dee lahaa. Si kasta oo xiriirka isaga iyo inanta ka dhexeeya go'doon loo geliyo, si kasta oo xubigooda loo caburiyo, si kasta oo habar yar asxaab deris dhammaantood ba ay isku bahaystaan sidii labadooda loo kala jari lahaa. Haddana xiriirka jacayl ee ka dhexeeya waxa uu gaadhay guri ilaa guri, cid walbana iyaga ayay ka xansheekaysanayaan. Isla habeenimadii u horeysa soo garaacay ayaa waxaa dhacday markaa waxaa haystay habreertid. Markaa labada xaafoodna way isgaranayeen. Markaa waxaa dhacday inay habreertidii qabato. Markaa islaam markii qabatay ayaa waxaa dhacday waa la ogaaday inaan dee ani ahay, inaan dee aan soo garaacay. Markaa waxaa dhacday isla maalinta isla habeenka aan soo garaacay xaafadda loo tegey. Xaafaddii baa lala hadlay. Markaa anuma ogi. Markaan la hadlay ayaa waxaa dhacday ilaa koytonada xaafadda iska yimid, anoo iska baraadla waan yimiday. Dee xaafaddii baa markaa loo sheegay oo lay qabsado. Dee waxaa lagu yiri markaa xaafadda markaan tegey ayaa lay qabsado. Markaa waxaa dhacday markii xaafaddii qabsatay ayaa waxaa dhacday markaa qofkaa jacay soo dikaa dhibaysid. Markaa waxaa dhacday markii xaafaddii qabsatay bartaan kaga maan harne kaarkii ma laga qaaday. Markaa waxaan ku kulmi jiray markaa badanaa habeenada ayay maasitay soo dir jirtay. Markaa san wada socnay ayaa markaa waxaa dhacday dhowr sanaan isaa ku wada socnay bilaa telefoon. Markaa heer waxaan u gaadhnay. Markaa dadkii xaafadu dama dee intii xaafaddu nagu sheekaysato dee ama la ogaado inaan xiriir leenahay. Waa mar kale, habeen kale iyo hawl kale. Inantii ayuu wacay inay iyadu qabanaysa taleefanka ayuu mooday. Codkeedaba isaga oon hubsan ayuu ku boobay. Waan ku sugayaa ee soo bax. Nasiib xumo iyo kashifaad ayaa dhacday. Qofkan uu soo bax ku leeyahay waa inanta habar yarteed. Xaalkuna sidan ayuu noqday. Markaa habeenada ka mid a ayaa kaarkii aan siiyey ayaa waxaa haystay habaryartooda markaa haystay. Habeen markaa haystay ayaa waxaa dhacday markaa inaan aan asxaab nahay ayaa waxaa dhacday markaa inaan wayada asxaab yihiin buu doonayay. Markaa lambarkeedu garaacay muu hubsano kuma odhan inantaasaan doonayay habaryartooda naga qabatay. Habaryartooda markaa naga qabatay ayaa waxaa dhacday markaa wayadaan moodayna anaga soo bax waan ku nidhi. Wayadii habeenimadaas markaa soo baxday. Markay soo baxeen baa waxaa dhacday anaa la yeedhay. Markaa anigu iska baraadlaayo ma ogiyoodee. Markaa waa la yeedhay waxaa la yeedhay inantii xagga kale soo istaajiyey. Dee xagga ma soo istaajiyey. Markaa waxay ku tiri maxaa idinka dhexeeya. Dee saacadda waxaa dad birtaa lagu haystay. Dee adoo fadeexad iyo wax kasta dee lagu lahaa. Only waxaan ku ilaawayo kaliyata. Waayada wey waayada markaa xagga ma soo jaajiyey. Markaa saacad kadib ilaa saacad kadib baan iska maslaxnay. Markaa maalintaasaan la ogaaday dee la ogaaday inaan dee waayada u socno. Markaa wasaan u socnay heer waxaan ogaanay iyadoo xitaa bilaa telefoon bahayd markay doonaysa inaan kulanno waxay sameyn jirtay. Markaa bilaa telefoon bahayd meel aga soo garaacay maay jirin yar xaafada dee ilaan waa la isku ay ogaa way isoo diri jirtay. Kuwaasaa markaa way jiri jiray. Dee saasaan ku kulmi jirnay. Markaa
badana waxay sameyn jirtay markaa maasid baan ku hadli jirnay markaa heer waxaan ku garnay aan maasid ugu laadso markaa xaafada qabsanaysa markaa maasid ma ku hadlay markaa maasidkii way dhilid garaysaa sidana xaafadu aragtay haddii kale dee waa la qabsanayayo markaa xaafaduna gacan yaro adag buu ku yarhayay markaa gacan ma ku hayin markaa waxa dhacday markaa ilaa iyo dhowr sano maasid baan ku hadlaynay kulankeennuna wuxuu ahaa inay ama haddii lambar weydo ama dee yararka xaafada lay soo dirade oo la yidhaahdo ordee soo qabtade markaa rasuul sadada xiriirkeennu oo maalin maalin kasii dambeysa la ogaado dee si adkaada markaa la ogaanaya dee xiriirkuna aada buu si adkaanaya markaa dee yani qoysaani xaafad ahaan labadii reer ee labadoodu kasoo kala jeedeen colaad ayaa ka dhexaloosantay oo bariidadii huruuf iyo goolaaftan ayaa bedelay iyaguna dhuumasho kasta oo ay damcaan inay ku kulmaanba dad baa toosh taba sita oo waa la dul yimaada waxaa dhici jirtay maalmaha qaar markaan kubadda ka imaado markaa aan soo hormaray xaafadooda waa in ay qabato oo ay yidiid igu tiraahdo yani dee waysba oran jirin ka dhex saare waxay may soo qabatay waa inantaa maxay ka haysataa yani dee maxaad ka doonaysaa inanteeda ya yani dee barta aan fadexad kala majirnay aan fadexad kala kulmi jiray ya markaa barta ay saacad lagu yeesan jiray anna waxaa waxa ma arkayna dee jacaylkeeda wayaa dee iga qiima badaa mayda markaa waxaa dhacday markaa maalin kastan wadadaa soo maro anna wadadaa markaa imaan dayn jirin oo dee waa iyadaan jeclaade markaa maan dayn jirin markaa wadadaa anoo toddoba mari karaya ayaan tasoo maraa waxay markaa xiriirka lagu soo socdada markaa ma waxaa dhacday maalin maamaag badan inaan asxaab nahay oo ayaa waxaa dhacday lambarkeedii intuu soo qortay ula hadlay wayna waxa kaliyaatay ku fiinay waxa ahayd hadday wax qabsadaan markaaba dee usoo sagi jirtay markaa waxaa dhacday may soo sheegtay kor weytinba markaas way sugaha furtay sheekh ibaan qanciyey waan la hadlay dee aduu sheekadu see usocotaba dhowr asxaabteeda intii badnayd qaar waxaa jiray iga horbin jira dee way qabsan jira oran jiray naagtan ninkale soo socotaa yani dee ninkale la socotaa yani dee buufin jiray dee oo dee xaasidin ahaa oo dee ilaa iminka aan dee waxba dee aan waxba hayno oo habyan kahay markaa waxaa dhacday oo sida xiriirkeenu soo socdo sidu soo socdo xaafadeen iyo dee labada xaafadood ay dee ku celloobaanba ay dee ku celloobeen markaa waxaa dhici jirtay maalmaha qaar wada socodkeen markaan wada socono ama aan dee isku raacno israano dee jaanis isku hela waxaan lasoo daba dhigay dad dee yani dee naego xaafada gaadhsiiyey dee dee warkii dee xaafada dee dee la socosiiyey dee ama dee u sheega markaa warka loo sheega waa isla xaafadu warkayga waa haystay ma haystay xaafada ana markaan xaafada tagan dee waa la qabsan jiro dee waxa la oran jiray ka hadhiyo waa sidan iyo waa sidan iyo sidan waxaaba ana maan danayn jirin dee jacaylkeeda ay cadaayo markaa labo qof markay dee istixilin wada socdaan dee cid kale reebtala ma waayid ama cid xaasidade war xaasi xitaa waxa igu noqday qaar aan asxaab nahay oo dee waxay oran jiray waa imika nin la socotay ama imika nin la hadlisay ama imika dee yani dee beende xidhiirkoodu waa garaadsaday oo sannado isbiirsaday ayuu maraya balse marxaladba tan kasii dambaysa way kasii adag tahay kasii xanuun badan tahay kana sii murugo iyo warwar badan tahay laakiin siday u xallinayaan ma waayaan xaalka inanku waxa uu gaadhay in uu dalool yar ka eego saacado gaar ah oo kaabadda gurigooda ay soo fadhiisan jirtay inantu markaa waxaa dhici jirtay maalmaha qaar markaa waxay hoos fadhiisan jirtay kaabad yaro guriga ka soo horjeeday albaabka ayaan ka samaystay dalool yaro oo aan ka daawado markaa ay soo fadhiisato janus maan heli jirin markaa inaan saarayno markaa dalool yar baan ka samaystay aan dee wayaduna dee aan ku arka dee yani dee markaa markay soo fadhiisato ilaa kowda ilaa meelaha labada dee markaa kaabad yar bahayd markaa kaabada guriga ka soo horjeedaayd markaa dalool yar baan ka samaystay aan ka daawado markaa say dee dhowr sano iskuraan markaa xaafadooda yar guurtay markaa waxay tageen markaa aad bayna weer fogaadeen maalin maalmaha ka mid ah inantii waxa uu baray wiil ay isaga saaxiibay yihiin
barasho kadibna saaxiibkiisii uu imanka inanta baray ayaa ku yidhi, gabadhu aniga ayay i damacday oo waan ku doonayaa, ayay igu tiri. Markaa maalmaha ka mid a waxaa dhacday inaan asxaabnahay ayaa waxaa dhacday aanan wada socno bay gu tiri markaa igu dhibi waa dee inan baan barayahay waa inankii wanugu dhiibay waxay sidaadan garan maayo waxay dee kuwa hadleen ma garanayo inanku bay gu waa inanta meesa joognaa weeye baa kuhi waxay sidaadeen ma garanayo waxaa dhacday telefoonkii ma jaray waan israacnay wax kale hagu ma odhan inantaa waan ku doonayaa bay gu tiri anna waa isla daran ma gelino iskamaan dhigin nin caraysane waayi baan kuhi waxaan kuhi war dhinacaga ka wadaana dee dhinacaga ka wadayay markaa iskaan tixgelinaya hadalkiisa. Xidhiirka xaaladdaas iyo haraadkaas soo maray ee qallali waayey ma isleedahay gunaanadkiisii ayaa la jooga. Dee anaga wayadu waan jeclo dee kama maarmi karayd markaa habeenkaasi hadde ugu dambeysay aniga ahaan dee la hadlo. Intaanay guursan dhowr bilood ayaanay taleefankiisa dhigin oo ay soo wacaysay, isaguna guux iyo gariirba jooji waxbana uma sheegin. Qalbiga saaxiibkiina wuu dhowraya ilaa ay ugu dambeyn qofka la guursatay. Dhowr bilood bay soo garaacaysay ana kamaan qaa markaa waxaan ka fikiraya markaa haddaad ka qabato dee waxaa iska hor imanaya dee sheekadii baa noqonaysaa in dee masna la keeno cadeem iyo sheekadaa dee markaa wan iska day isagaa markasta ka dhiga inuu saxsan yahay markaa waxaa dhacday ma daayay markaa dhowr sanaa kasoo wareegtay ana weli qalbiga kamaan saarino oon ku haystaa markaa markaa ana isla soo celi oo dee dib soo celi oo la hadal unbaan maalintaa ku arkay facebook meherkeedii markaan meherkeedii aan ku arkay waan aamin waayo waxaan isii dee iskada waa dee waa beene haddana waxaan ku arkay whatsappkan ku arkay markaa baashi inan ay saxiibin baa soo dhigtay inantii waan weydiiyey waan ka xaqiiqsaday dee markaan xaqiiqsaday waya igu baraad dambeysaan dee habi ahay bila saacadbu moolhuyg wallahi garbiya laba cisho horta sax maan ahayn dee markaan arkay inay maasha allah dee iskaafidada dalosheedii dee hore usii waday baan ana niida ugu daayay isyii saasaa la qaatay. Inankii yidhi aniga ayay i doonaysaa, xaalkiisu been farshaxamaysan iyo adigu kala wareeg ayuu ahaa. Ninkan ay la guri gashayna isagiiba maaha, ee waa qof kale. Maaha, horta qofkan isguursaday maaha, oo waa inan kale. Talabaad, habeenka ku tiri waa inan kale la hadashay. Isla habeenimadii way soo garacdo maan dareensiin. Oo caadan ula hadlay, sidaedii caadiga baan la hadlay. Maan dareensiinba. Meel dhowr bilood bay soo garaacaysay, ana kama qanbo waxaan ogaa haddaan mar ka qabto. Waa inaan dee la hadlayo, aan dee sheekadii u sheegayday. Ee sheekadu markaa ay noqonayso in dee layska horkeeno dee. Waqtiga ay isbarteen waxa uu ahaa ilaa meelaha waxay 12-kii waqtiga ay kala hadheenna ilaa aduu sanadkan baad ruwaanta dhaweyd iska hubsa daawadeen cidda aad saaxiibka ka dhiganayso inanka labsi waa isagaa doonayaba isagu markaa wuxuu ka mid ahaa raggii doonayaba ka mid ahaaba isagu saxaana sheekadii kamaan dabatiin deesna maan dib umaan wareysano kumaan odhan aan sheekada deesidoo u jirtaa maxaa jira maxaa dhacay dee kumaan odhan barti baan sheekadii dee waa kasoo gabagabeeyey waaisna maan weydiin hadda waxaan ogaa haddaan telefoon ka qabto markay soo garaan aan la hadlo waa inay dee sheekadii dee ay noqonayso xalliste ama dee amba noqonayso dee sheekh in la hadlo meeshii la keeno dee caddeyn iyo waxaasaa dee markaa isagaan bari saaro markasta sax ka dhiga maadaama saaxiibkii isaga xaalkiisu iminka waa saamaynta ku yaalato waxaa ka mid ah horta badanaa markaan guriga joogaan keligeen noqdo iyada qalbiga waa cid kale igu soo dhacdo markaa waxaa dhacday maalmaha qaar markaan dee aan hooyanayo kale inaan guriga cidada diido aan dee xilliyada dambe soo hoyo aan dee ka fikiro waayadii dee maadaama keligaa guriga tagaysidee markaa keligaad guriga tagto dee waad ka fikira markaa waayadun baad ka fikiraysaa markaa saameynta waxaa ka mid a saameyna haasaawihii dumarka sidan ayuu ka noqday waxaasaa jiman gelin cid lamaaha yani muhiimadu waayadu maan siiyey weji laba maan soo dhaweynba dumarkiina waan wadnaa ugu dambeyn waxaa tale iga ah xidhiirka aad xanuunka
iyo xumadaba u soo martay aad soo xamishay wax lagugu yiri ha u dumin inta marxaladaada oo kale ku jirta ama soo martay ka tala qaado samir kuna waa sadaa salfudeydiyaanu hayjad siigeynaysa kula fadhiisan oo waxbadso waxbeel bay dhashaay deftefta iyo kun u kala sheekayntu weel madhayaanay ku dhiibin barnaamijka qiso iyo qiiro la soco goor walba.